أننا وحنا مانت هوس كحريقنا تدور عيشة أيضا كلا بحياة إن أنا وحوي برتا ودافين تقال الله أنا كقادم ويا مسبي حوم يلا كير هذا وان أيضا كي والله بحياة والله دوسنا وحنا عضينا إن مانت أو خد حضينا كل شوي أنتي متلود حدودا ساق يو وحوي هذا ربعنا هي فقشينا وأنا سد الله إذا وحوي ويرك النقص وقادم ومسبي حير تيم كيسة وحوي يلا وحوي دمر صندورة حمرنا وحنونه وأمد الصومالية إن الأركان وهذا نكرر إن هنا أي وحوي أي نقبتنا هدي أن نكرر لنا إنه هي ليان هي الكلام مبهرني رنتي وحوي ما أنت وحكدا عي عاصمة الصومالية أرن معجزة أو تاريخنا وأن المرن به أن الله كريم أدي أن ودك مهرين واسك وفتي وبلارن ودي ودقنا لاس عنود بالنقيمات waxay soo arkeen oo indhooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta ee hargeysana waa tageen kullu iyagana jawaabtooda weyn isugu doonaa hadii aan la idmo waxaan hoosta ka xareeqayaa oo umada Soomaaliyeed u sheegaya waxa la hadalku way iska badan yahay in wixii aan u nimi caasimada umada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabaha u ahaa in ay si goobnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhamaatay لقد بلعب هدرم وحمر نغي يالا آني ترين يوحي يانوسي جوغنا آي تاوحنا قارنوا تانو مدى سمالية بلوشي أنا أقول لبد مديدنين سمالينا هرانا وي سولاي ساي إلهينا وحانو كبريانا إلي ديب سولاي ولا هذا ما أنت إهل كيغا ندح مرتاي يدد كان يسكو ديغان كنحي أنا وحاوي نبد ديدا مديدين لكن مرك غورياغا لوو جيرو او غورياغا دخيس لوو سو دوغلو او waxaa weeye lagu qabsado anagu intaan aan dhibaato waxaa weeye dagaal aanan qaadin culimadaan weydiin walba culimay ka fawoodaan ku nira arinka oo bal waxaa weeye arinkaas siduu noqonaya culimadu waxay nagu yiraahdeen ninka gurigaaga kugu yimaada ee caruurtaada kugu yimaada ee waxaa weeye hantidaada kugu yimaada deegaanka ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugu la dagaalama hadii aadan iska celin deus baan noqonaysaa taasaan annagu qiilkaasaan u haysanaa cidna kuma aanan duulin isaaq iyo waxa weeye hadaan dhulbahantana iyo fuqashina waanu is dhalay cidda waxa weeye weerarka nagu soo qaaday waa muuse biixii rajimkiisa waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona wax dhibaatiina ma jiraan wax baqdinana ma qabno deegaanka iyagana annaga waxa weeye u xora annaga waxa weeye sidaan doono ka yeelin waan u sheegnay markuu diideyna waxaanu maanta idii cadeynayna inaannu annagu aan cidna duulan ku ahayn madaxweynahana waan u sheegnay hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabad gelinayna hadiisa uu ka bixi waayo horana waan u sheegnay idinkana waan idin sheegayna indhihiisa oo shala waan ka saarayna hadii aad umada Soomaaliyeedna waxaan ku codsanayna war hadaanu khaldan lahayn naqabta waa tirada warwada khaldantii inay nimankiinaas reer Suuriya sanaaga ayno gogoshaan nabad ku soo fariisto waa la idin ka gardareen waa ka darantiin fariista oo niman reer Qooyaatiin reer Qooyi wax la qaybsada oo aadna garaysan waan qaadanayna hadiina laga gardareen yahayna waxa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarada farta lagu fiiqo anagu isku kalsooni badan baan u qabnaa xamarna waxaan u nidi waa umada Soomaaliyeed inay nala arkaan hadaan gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen hadii aan kar leenahay noo hiiliyaan hiil kale uma baahnin anagu waxa weeye hiil kale uma baahnin anagu anaga is dhalo anaga isku filan laakiin aad ogaataan bal inta soo gaarsiinay waxa weeye international community gana waxa weeye warka way hayaan waxaan idin sheegaynaa xaaladda Allaah subhanahu ka jirta way dhamaanaysaa adduunkana taariikh baa ka hareysa waayo waxyaalo fara badan baa la soo maray markay dhamaatana taariikhun baa qurmeysa waxaan idin sheegayna haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyo ah u baxayaan annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa todobaadka cisha ciidanka la baxayaan in aanan wax way barta u dhaafin dagaal aanan ku qaadin waayo muuse biixii wuxuu meelaha ka yiraahdaa waan ciidankayga waa la baxayaa waa la daba socdaa waxaanu cadeynaynaa maanta aan ka dhex cadeynaynaa kulshoweyntii mutulood dhexdooda midlood ina aanan daba kacayn
weerar ku qaadeen la dagaalameen haddii ciidanka isla baxay hadii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanan raali ka ahayn inay gaareen ayuu ka bixi doonaa waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wax dhibaatii ma jiraan annagu waa saanu idiin sheegnay weeye kalsooni fara badan baanu ku qabnaa cid allaa iyo ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan ee aan wax naga weydiin ee le taladeedaad ku soconaysaan inaanay guul ka gaarayn marki horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen haddeedna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.